mudanayaal iyo marwooyin hayaanka dib u soo noolaynta qaranimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toona ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowlad iyo shacabka inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaal lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo Islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horeyn kugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qaranimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaasi si la'eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadaf guud oo ah in la helo qaranimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo la deeqi kara. Waxaa hubaara in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taalo, inkasta oo dalkeennu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awoodo in isugu geenno, waxaan aaminsanahay intaas oo idil inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadeenna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qaranimadeenna, waxaan dejinay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan sidoo kale aan dejinay qorshe horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaahay yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qaranimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer qaybsashada kheyraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqeyn karaan, sida maqaamka magaalo madaxda Muqdisho ku dhex yeelato hanaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, asteynta awoodaha dowladda, hanaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaan sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisayaashaas si degdeg ah, si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaahay yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horreysay ee kalfadhigii hore muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray, waxaan saxeexay 4 sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo sidaad ogtihiin gundhig u ah
aasaasida qarnimada Soomaaliyeed oo taaba gasho. Shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwa kaleba oo idin hor yaalla waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si degdeg ah iyagan u ansixiyaan. Sharci waa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa. Sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigayga ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarnimada. Sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qarnimadeennii dib u hananno. Annagoo arrintaas ka duulayna waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymanka nologu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan Alle mahadiis ah aan ku guulaysannay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si degdeg ku dhammaystirno waxaan rabnaa bishan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu Eebbe yidhaahdo. Madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka SPF waxaan bogaadinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaan hirgelinno mudanayaal iyo marwooyin. Sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku sameynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. Waxa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrintaas noo sahashay si joogta inaan u bixinno bacdamaa aan aruurinay dakhli maxaan ku raahda nagu filan inaan mushaharaadkii shaqaalaha aan si joogtaa u bixinay muddooyinkii aan joognay taada. Mudanayaale marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaaleyno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscaafinta iyo isu tanaasulka. Qaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscaafinno, Alle u noqonno, dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wada jir ah aan uga qayb galno. Haddii ay jiraan kuwa aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu orkacsan jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa Alle mahadiis ah oo dhowaan noo soo gabagabooway shirkii dib u heshiisiinta ee galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududeysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummaddu dhan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhageysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshiyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raali gelinno cid kasta oo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ogolaan doonno hadduu Ilaahay yiraahdo inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo sort taagta dib u yegleelidda qaranimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah
oo wax ka bedeli karta. Waxaan seen nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada dariska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotoma ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida, iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda, iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama u noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadu dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duuleyna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah. Mudanayaali marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oo ay bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.